Ayirka gulaha deegaankii madabbu hoole Qadiija Axmed Aadan oo ay weelinayaan isduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Buuhoole Cabdirasaaq Cabdullaahi Umar Faraska iyo xogayaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliland Cabdirasaaq Maxamuud Cismaan ayaa degmada Warwir oo ka tirsan gobolka Buuhoole ku soo gabagabeeyay koob imdada ah ka socday degmadaasi kaasi oo maayirka golaha deegaanka degmada Buuhoole Qadiija Axmed Aadan ay u furtay kooxaha kala duwan ee degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Buuhoole isla markaana uu jeedkiisu ahaa isdhexgalka dhalinyarada iyo soo dhaweynta dadka deegaanadaasi wada dega koobkani ay isugu yimaadeen afar kooxood oo ka kala socday degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Buuhoole ayaa gabagabadii waxa isugu soo hadhay kooxaha ku ciyaarayay magaca degmooyinka Buuhoole iyo Warwir taasi oo ay guushu ku raacday kooxda ka socotay degmada Buuhoole munaasabad kooban oo loo qabtay kooxda koobka qaaday isla markaana abaalmarino lagu gudoonsiinayay ayaa intaasii ka hor waxa halkaasii ka hadlay gudoomiyaha degmada Warwir Xilibaano Qurbajoog xogayaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliland isduwaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Buuhoole iyo sidoo kale maayirka golaha deegaanka degmada Buuhoole Qadiija Axmed Aadan oo juhdi ku bixisay sidii koobkan uu furmi lahaa isla markaana si nabadgelyo leh ugu soo dhamaan lahaa waxaana ay hambalyo u direen kooxda koobka qaaday ee Buuhoole ka socotay isla markaana waxay ku dheeraadeen muhiimadda uu leeyahay isdhexgalkan iyo isu imaanshaha deegaanada gobolka Buuhoole waxaana ka mid ah hadalladoodii waxaa soo gabagabeeyay koobkii gobolka Buuhoole afarta degmada ee gobolka ka kooban yahay isku arkayeen muhiimadda koobkan uu lahaa waxay ahayd isdhexgalka dhalinyarada isbarashada iska warqabka waxa weeye kulankan wuxuu ahaa kulan runtii ciyaarkii ku kooban moohayn waxa kulan isbarasho gobolka dhan degmooyinka soo dhan inay isdhexgalaan oo sarkaan oo isbartaan baa wax walba ka qalisanayd muhiim maaha maanta in cid ay qaado koox kasta oo qaado waa kooxdii ka gola deegaan ahaan waxaan laga go'an haddii rabiidno inaan barbaysaag doono ciyaaraha iyo waxa weeye isdhexgalka arrimaha bulshada koobkaas uu ka socday degmada Warwir oo marti gelisay sagaalka casho uu soo socday wuxuu ku socday si habsami leh oo nabadgelyo leh sida awgeed waxaan halkan uga hambalyeenayaa uguna mahadnaqayaa kooxda koobka qaaday ayaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa uguna hambalyeenayaa kuwa kale ee soo socday nabadgelyada ku salameeyeen waxaan leenahay iyagana aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa waan halkan mahad ilaah waa mahad loogu celinayaa wasaaradda ciyaaraha iyo isboortiga ee jamhuuriyadda Soomaaliland garsoorka xoghayaha xiriirka kubadda cagta ee wasaaradda taliya ciidanka qalabka sida degmada gutada 150-aad ee deegaanka degmada Warwir mar labaadna waxaanu mahadnaqayaa maayirka degmada Buuhoole Qadiija Axmed Aadan oo ku guuleysatay tartanka ay u qabatay degmooyinka kolay tartanka waxaa loo qabtay si heer caalamiya wadarkaasa loogada xiriirka kubadda cagta loogadii wasaaradda sidii chambionada caasimada ee gobollada aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa tartankana waxa fulintiisa iska laamay sharcigiisa xiriirka kubadda cagta wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha siyaasadeeda aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shacabka reer Warwir ee nabadda jecel ciidamada qaranka sida qiimaha leh noola shaqeeyey xogayaha dowladda hoose xogayaha gobolka iyo cid kasta gudoomiyaha degmada Warwir ta waxaan rajaynayaa in tartanka aan ku celcelin doono aad iyo aad baan u salaamayaa afar degmaa meesha isku yimid degmada Buuhoole degmada Qorlugud degmada Warwir oo marti loo ahaa iyo degmada Axmed Waxid afarta degmood baan u qabanay koobka alxamdulilahi rabbil caalamiin koobku wuxuu soo socday muddo 9 cisha ah marxalado fara badanna uu nala soo maray aan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa shacabka reer Warwir gudoomiyaha Warwir Yuusuf Cawad taliyaha ciidanka Cabdullaahi Dhegaweyne oo aad arrinka naga qayb qaatay xildhibaanada golaha deegaanka waxaa xusid aad u weyn leh maayarada Khadiija Axmed Aadan oo aad intaas oo dhan dadka isku keentay iyo afarta degmo waxaan kaloo mahadcelinayaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha xiriirka kubadda Cabdirasaaq oo aad noola halgamay xogayaha degmada Khaalid Xuseen Karaamo mas-uuliyiin badan baa nala shaqaysay aad iyo aad baan dhammaantood ugu mahadcelinayaa degmooyinka halkan aan ugu qabanayna koobka iyo weliba ciidanka qaranka oo runtii ayna la-aantood waxba noo qabsoonteen qabniga sugay si sharaf lana maxay tahay uga soo baxay kaalintoodii waxaan kale oo aan si aad iyo aad ugu mahadcelinayaa garsoorada sharafta leh ee noo dhabar adeegay ee intaas oo dhan noo joogay iyo xoghayaha xiriirka kubadda ee halkaa dheer ee masaafada aan noo soo maray ee runtii isaguna dadaal badan iyo juhdi badan geliyey
مسلحدة يوم حيتي وناقين وشرف كسور لما ذكوب كني كشقي وحن لا يجساكم ولا يجسا دمانتين وحن كلو أن ليلا وكرن أكوب كان سيل وينو قرن قابيي رنتي الآن تيسنا أين نوقف سو من قربة شو قال إذا الليبان قلوعوا ويسقون كانين لحال لك قاطي وحن لا يليبان تاريخ ضعيف حس دونتا كل قربة شو كتي ويرك دونتا وحن كلو سيجار وقوم هاد علينا يا حقيقة دك مضبوه هذلي وحن سيجار وقوم هاد علينا يا قلها ديجان كا ويقرا قيب قاطي قارهان حلبان عبد الناصر وهبين إيه مارين بوتاجنا وحن لا يجساكم الله وجسد مانتين وحن هل كانوا وحن بليان يا دبده إذا تاجن مركا كوباد أفرتي دقمو ترتن كقروح ضبضن شرف ترى صوبن دقي لبد دقمو أي كأم ببحين يو أصق روح بضن أو شرف له وصو دقي ترتن كودا لبدي دقمو أي سكو صهاري ولبد دقمو قبل كوينا وروريا مقد دقمو لا أبوه ولا رنتي قوشا سو أبوه ولا رعدي عادي يا روحان له هم بليو هم بليو هم بليو degmada wuruurna waxaan leeyahay kaalinta labaad aad dadaalkiinu ma yaray waa dadaasheen kaalin wanaagsan baa timaadeen aad iyo aad bandhigkan idinku mahadcelinaya sida sharafta leh aad ciyaartina u soo bandhigteen gabadha halkaasii haddii kooxda ka socotay degmada buhole iyo abaal marida ay halkaasii lagu gudoonsiyay ayaa la ciga ducaali bukhari sahantii fi degmada wuruur ee gobolka buhole